munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale wasiiro dhaqaatiir isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib culimaawdiin iyo marti sharaf kale ayaa waxa lagu dafuray xarunta qaliimada iyo daaweynta wadnaha ee Somali Sudanese madaxa caafimaadka isbitaalka Somali Sudanese Dr. Abdul Qadir Yuusuf Abdullahi ayaa faahfaahiyay adeegan caafimaad ee horumarsan ee isbitaalku soo kordhiyay guud ahaan adeegyada caafimaad ee isbitaalku bixiyo waxa ugu dambeeyay caawa aan martidoona waxa waa inaan ka qayb galno cadlabka oo isbitaalka laftigiisa fursado iyo caqabado badan oo ka soo maray asaasidiisa inuu hirgeliyo ilaa caawa aan soo gaarnay 12 September oo ah in xariga laga jaro oo adeegii uu bilaabo inuu bixiyo service oo umada u siiyo waxaan rabaa inaan wax yar aan meesha ka cadeeyo qalabka caafimaad ee loo adeegsanayo mashiinkaas oo kale oo maaragtay qaybtaas qaabilsan oo ah mashiinka ugu dambeeyay adduunka oo Jarmal laga keenay wakaaladda shirkadda Siemens ee leedahay oo ayada ee maintenance-keeda iyo update-kiisa iyo kulli maaragtay ee gacanta ku hayso insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa ummada Soomaaliyeed inay noqoto wax ay ka faa'iideystaan inay noqoto inay horseedo guud ahaan in uu kordho scope-ka ama xadka uu leeyahay adeeg bixinta oo waddankeena gudihiisa ummada Soomaaliyeed ay ku helayaan wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharafti kale ee ka hadashay munaasabadda ayaa bogaadiyay qaybtan cusub ee uu soo kordhiyay isbitaalka Soomaali Sudanese runtii waxay noo tahay farxad gooni ah inaan caawada u joogno daafurka xarun muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed markaati aan ka noqono aan bogaadino aan taageerno aan u sameeyno garab istaag runtii aad ayay farxad noogu tahay waxaan leenahay horumarba aad u muuqda dalka madaxweynaha geliyay aqoonyahanka iyo ganacsatada isku tagay dalalka ay wadaan arrin naga maqneed ahee bahay soo koroneed aad loo shaqeeyay aad baan u bogaadinaynaa ishaaq Soomaaliyeed shaqada wanaagsan u hayo dadaalka ay sameeyeen isbitaalka Soomaali Sudanese waa dadaal loo baahnaa oo waqti ku habboonaa la yimid oo aan soo dhaweynayno xaqiiqadu waxay tahay alxamdulilah ujeedaan ganacsatadii runtii aad u dadaaleen waxaa laga yaabaa la kaftamay in ay arkeen dad badan oo dibadda laha loo qaadan leeyahay lacag laga bixiyo marka in ay is yiraahdeen bal ama lacagta idin baaqata oo dadkii wax ka kaalmay inay sameeyaan runtii aadan ugu ammaanayna oo kusoo dhaweynayna waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan kala soo qayb galo madasha isbitaalka Soomaali Sudanese ay ku daafurayaan xaruntan cusub ee qaliinada wadnaha iyo daaweynta runtii waxaan rabaa inaan marka hore hambal iyo iraahdo ganacsatada iyo baahda dhaqaatiirta iyo agaasinka Soomaali Sudanese waxa ay ku soo kordhiyeen ummadeena ama bulshadeena taasoo ahayd adeeg ay u baahnaayeen bulshadeena ama ay u aadi jireen dibadda taasoo uga bixi jirtay qarashyo badan oo xoog badan waxaan leenahay waad mahadsan tihiin inaad bulshadiina u dhimiriseen ee aad gaarsiiseen heer bulshadu ay ku helaan serviceka ay u aadi jireen dibadda dalkooda ay u jooga aan qarash badan ka bixin waxsanahay runtii maanta inaan xafladda xarigjarka Soomaali Sudanese ee ku xarigjarayso qalabkan iyo qaliimadan cusub ay soo kordhiyeen isuguna soo kordhiyeen Soomaali Sudanese ee dalka guud ahaanba wasaaradda caafimaadka cadlab waxay uga dhigan tahay istaandarada ugu sareeya ee qaliimada jeneraalka la qabto dalka guud ahaan waxay u tahay kab iyo faa'iido badan runtii waxaad moodaa allah ayaa ku mahadsan laakiin in aan hore u soconno oo culaysyo badan oo jiray oo aan halkan xal loogu waayey in badan oo ka mid ah aysan awoodin inay dibadda u aadaan maanta Soomaaliya caasimadda Soomaaliya dib looga furaayo wadnaha anigu dadka markaan la talinayo waxaan dhihi jiray dhowr cudur ayaan dadka tilmaami jiray oon dhihi jiray war soo barta sida wadnaha oo kale masaalig buuliya waxa la yidhaahdo ama kaadimareenka iyo intiga waxa la yidhaahda dhegaha iyo xangaraha iyo meelahan
يوم على بدن وحاجر جري عمل كان كجر جرين هذا مانتا الحمد لله إن بدن وكمدة فرنيه مركز سومال السودانيس وأنا قم هذا علينا إن الدور كاسين قيب كقاتل أيضا وقم هذا علينا سومال السودانيس مرة بعد مرتد حضر عن لنا همبليو كلامنا إذا همبليو يسي أنا كان وايد همبلينا هنا مركز دي لا ينادو وحن ربنا إن شاء الله وإنا كجود بنو قعماش شيء إنا كجود بنو إسكو تشعر أقسمها إسبيتال كاسومالي السودانيس الدكتور النشاد كامل oo gabagabada munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u soo kordhiyaan qaybtan cusub. We stand here today committed to our goal to achieve exceptional healthcare to the Somali community. With the establishment of this CAS lab, we aim to elevate the standards of the health service in the Somali Sudanese hospital by harnessing the latest advanced technology German brand Siemens Artis One CAT Lab. We will be able to provide advanced diagnostic interventional procedures not only for the cardiology, but will go also for the vascular, endovascular, I mean, and neurovascular intervention and all the radiological intervention procedures. Zakaria Ahmed Musa, TV Gishabelle, Mogadishu.